kulan howleedkan ballaaran oo isugu yimaadeen khubarada iyo aqoonyahanka Soomaaliland wax ka dhiga jaamacadaha iyo dugsiyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale khubaro caalami ah oo ka socda African Educational Trust ayaa wax dib u eegis iyo horumarin ballaaran lagu sameeyay manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare ay yeelan doonto oo markii saddexaad la bedelay ugu horeyn madashaasi waxa faahfaahin ka bixiyay macluumaad lagu soo ururiyay manhajkan cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare lagu sameeyay أحمد وكتسن سراكيش African Educational Trust وحانو تلمامي إن أهمية بلاران أي سينيان إن منهج كانو نغضو ميد كدوان هذا منهج يدي هوري إسلام مركاسينا صوصارا أرضي تيالا وحيسنا كوار رمي حرير كا هيداها عالمي جاه إيو وزاردو وحبرشادة يتعلين سرا إيو دور كي وزاردو أي كولا هيد منهج كان إيو ديو هاوين تبلاران إلوغو سميي حسن بيسي أو أحسر كالكوصور إيا AET waxaanu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare ay ahamiyad gaar ah siisay manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee maanta dhusiila aad baan u faraxsanahay waayo hawleen soo wadnay muddo 4 maalmood ah ayaa soo gabagabowday 4 ka maalmood waxa ka marqaatay rag innovation isku yimid dadaalka idinka muuqday iyo saa u shaqeynayseen inaad tihiin niman wadankooda wuxuu qabanaya caruurtoodu wuxuu qoraya oo runtii ma taqaana ay waajibkoodi ka soo baxay baad u muuqateen dadka waxaan iska leeyahay waa idinka anagu waa taban taabineyna hadaanu hayda ay tan ay tinayna runtii wasaaradda kamid baan nahay sida xafiiska idu ku dhow yahay ayaa runtii anaga la qalbigeedu ku dhow yahay wada shaqeyn waxay naga dhaxaysa muddo soo socotay hada muddo 18 sano ka yareyn kolba waxaanu tarnaa wasaaradda wuxuun baanu keenaa waxaa kale iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah khubarada barnaamijkan ka qayb qaadanayay oo tilmaamay macluumaad fara badan oo ay soo ururiyeen intii ay ku guda jireen dib u habaynta manhajka gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole ayaa u mahadnaqay dhammaan ba ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkan uu hirgelin lahaa isagoo tilmaamay wasaaradahan ay ku dadaalayaan in tayadu ay noqoto ahmiyadda koobaad ee wasaaradda waxbarashada iyo talinta sare wasiirka arrimaha siyaasadda kala ka hadlay waxa uu yidhi waxa weeye hawshi waa bilow oo waxyaabaha yar ee ka dhindhiman manhajkan isku xidhkiisa ka secondary-ga iyo ka primary-ga ama ka dugsiyada hoose dhexe ka sare inay isku xidhmaano maadadaha halkan laga qaadanaya iyagoo developed ama horumarin ba xagga secondary-ga laga qaata wuxuu wasi spiral oo kala ayay maadaduhu socdaan in harmonization laga dhex sameeyo labada kuwa hoose dhexe iyo kuwa secondary-ga xoogaagaas ay noo hadhay khubaro kale ayaa loo gudbin doonaa iyaguna wixii ay ra'yi ku darayaan ayaa la eegi shaqo fiican baad qabateen warbixinta la siiyey aad iyo aad ayaa moogtahay mahadnaq laga mahadnaqay hawshaad qabateen ilaahay baana inaga jasaysiin waxaan inaan u diyaar garowno haddaan lacag weyna buugteena sidiin u qoran lahayn waa inaan u diyaar garowno waa ubadkeennii inaan moogtahay tabaruc wax ugu qorno